magacayga maxaa la yiraahdaa mudane mustafa abdirashid waxaan ahay mca laga soo doorto 15 ward waxaana ahay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka garissa county assembly marka koowaad maxaan rabaa inaan salaamo shacabka soomaaliyeed ku dhaqan magaalada garissa county iyo dhammaan dadweynaha garissa county marka xigtana waxaan rabaa inaan dowladda u hambalyeeyo uu governor ka yahay mudane Nadiif Jama shalay maxaan marinay bill la yiraahdo Environmental Restoration and Livelihood Bill sharci weeyaan loogu talagalay inuu sharciyeeyo shaqaalinta dadka loo yaqaano ugatuzia mise siday u garanayaan dadka madeengeega midaasoo ahayd in bar hore la sameeyo sanad ka hor la sameeyo laakiin la ajli ka jiro dhibaatooyin xagga boodka iyo waxaas waxay noqotay inay sharci u taagan shaqaalintaas in la sameeyo oo hadda ka hor aan la sameynin marka dowladda gobolka Garissa County dowladda Garissa County oo hoggaaminaya gobolka aad buu maadsan yahay hadda sharciga shalay la mariyay muxuu u baneen doonaa governorka inuu sameeyo wax la yiraahdo environmental restoration and livelihood agency macnaha waa hay'ad u xilsaaran environment oo ay hoos imaani doonaan board oo la shaqaaleysiin doono CEO ninka loo yaqaano oo shaqaala madax banaan qabi doonaan oo ay ku jiri doonaan 3,000 oo shaqaalaha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qaybta madeengeega loo garanayo qaybtaas loo garanayo ugatuzina kazi baa la dhihi jiray 2017 fikradda ninkii la imaaday governorka ayuu ahaa maxaana loogu talagalay shaqada inay ninbo ninkuu kasii nuul yahay dab loogu shido dhaqaale kubcin bay u ahayd dadka tabarta yar dadka wax aan baranin dadka macnaha farsamo kale aan garanayn badanaa dadkii ka faa'iiday maxay ahaayeen maamooyin oo xaalad kala duwan ku jiraan qaarkood oo agoomaliyba ayay ahaayeen qaarkood kuwo tabareysan bay ahaayeen marka aad baa looga faa'iiday qaynuunka sharci marinay wuxuu ku suuragalay horta waxaanu la yeelay 6 bilood muddo aad ilaa iyo bishii 6-aad baa loo keenay mudduna nala yeelay waxyaalihii dhowr oo aan ka sheegay in laga gaabiyo buuna ka mid ahaa waxaan horta mahad u celinayaa mudanayaalkii arrinta ayada igala shaqeeyeen ee ila maariyeen waayo waxaan wax loo baahan yahay bulshada reer Gaaris baa aad u sugeysay waa qaynuun haddii sidaan u ansaxin hadda uu ku hirgelo wuuna ku hirgeli saan u malaynayaa governorkana uu saxi doonaa howl fara badan buu qabanayaa horan sidii dadku malayn jireenna ma aha waxaa la damci doonaa in geedo fara badan la dhiso oo masal la abuuro sifa dhirta loo kobciyo meel walba oo deegaan oo countiga annagan in la geyn doono oo shaqaaleen fara badan lagu sameyn doono yaa dhici doonta marka qaynuunka isaga shalata la mariyay in muddu nala yaalay howlihii dhararan sheegan ka gaabin uu ka midka ahaa laakiin hadda waa la mariyay waxaa ku xugay waxaa governorka loo geeyo oo ansaxiyo markuu ansaxiyana waa la hirgelinayaa markii la hirgeliyay markay shaqaaleen baa bilaabanaysaa shaqaaleentana dad fara badan baa iska liitaa oo aad garanaysaan in macnaha shaqada ayada wax laga siiyo 3 wood in laga soo doortay baana loo qaybin doonaa qaybiskii iyo sida wax loo hirgelin doono governorka ku dambeysaa laakiin anaga waxaana laga reebay waxaana ay tahay horta in loo baahan yahay oo nidaam yahay inaan aan ansaxino oo aan marino meesha baarlamaanka waana sameynay waxaana ugu xigtaa oo kale insha allah waad ogtihiin horna waan u sheegay countigan waxaa ka maqan qolo la yiraahdo chief officers waa accounting officers waa dadka loogu talagalay ayagoonan jirin hata inay lacag meel la marin karin qaynuunka suu qorin tan kale talaabada aan qaadi rabno waa midda waxaan u yeeraynaa governorka iyo dadkiisii meesha joogay dowladda
وحان أدرسينينا كوميتيدا بارلمانكا سؤالا ويدين دونا سؤالا وحاكمده سببتي وحان وشغالين وين محاوي لباتتا انتان لدن السند وحلوقة ونغي محاكين حمانا ما ووحينا لدورتي انا ويدينو برسين وحينا يفري سوا أيضاً كل ما يجيب ما يهين هدي هينين هذا نظام الرأي بجرا لكن حان قياسا يا إني هوشا أيضا سيد أوفو هذا السنة استعمال الأوكلة إن أيضا لوهر جيرندون أو Chief of South Counting أي يرندون أو هر سعد وين لا يرندون إن شاء الله أنا مقعيق محمد شيخ أمس إيقال وصدرت لبسي قال وورد أهنا قدوميها قدوك Environment, Climate Change and Natural Resources diga baarlamaanka aniga oo ah gudoomiye maxaa halkan oo faa'iideysan haya oo madan u sheegaya in hawlo badan hadaanahay gudiga hawlo badan in wado aan ka shaqeynaynay waxyaalihii aan ka shaqeynaynay kamid tahay sharci ee noo keentay dawladda executive ee noo keentay wasiirka wuxuu saaran biyaha iyo dhirta wuxuu saaran oo noo keenay sharcigaas oo la rabay in maartay lagu holgeliyo ama dhirta lagu beero oo wax badan lagu qabto cimilada isbedeshay ee county Garis iyo si guudbo faa'iido u keenayso wadanka Kenya iyo caalamka marka hawshaas socotay sharcigaan hadeen nidaam baa iska jira la mariyo markii la keeno markii hore qabiye waayo qabiyada markii la keenay gudi ahaan looga shakeysta arinta la falanqeeya waxyaalihii ku jiraan oo loo arko inuu maarta laga bixiyo ama lagu dari karo lagu dara kadib dadweynaha loo soo bandhigaa dadweynahan oo loo soo bandhigay sharar badan baa dhaceen oo arrimaha looga hadlayay raayahooda la aruuriyay wixii ku diwaan isku keenay falanqeyntii baa socotay weyga hadda ahaa ugu dambeys shalay yuu soo jarmay oo aan ansixin sharcigaas sharcigaas faa'iidaha ku weyn uu keenay waxaa waayay nabaad guurka dhacay iyo dhirtii aad loo xaalufiyay countygana Garis inaan soo celino oo soo nooleyno iyo nidaamka lagu soo nooleyn lahaa in la hagaajiyo agency-gaas oo wixii saarnaan doonto maaragtay kobcinta dhirta iyo maaragtay beerista iyo maaragtay hawlaheeda wixii saarnaan doonto nidaamkaas markaa wuxuu wadan doonaa maxaa yeelay marka dhirta la beerahay dad beeran baa loo baahan yahay haddii nidaafadii laga shaqeynayo iyo hawlihii loo baahnaa laga shaqeynayana dadka shaqeeya baa loo baahan yahay dadka ka shaqeynayo oo dadka ummadee maaragtay waqtiga la joogo aan dhihi duhumarka iyo dhalinta iyo inta badan u badnaan doonaan wixii hawsha geli doono taasna haddii dowladda u taalaa ee qaabka lagu holgeli doono marka agency-ga la hagaajiyo agency-gaasa nidaamkii yaa la imaan doonaan lagu holgeli lahaa marka sharcigaas oo yaan shalay soo gabagabeynay oo aan la ansixiyay oo baarlamaanka county Garis ay ansixisay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelin hayaa MCA-yaasha Garis County oo aad hawsha dhexda u xirtay oo istaagay oo baarlamaanka shalay aad uga qayb qaatay aad ugu mahadcelin hayaa MCSK oo dhamaan hoggaaminayay maartay majority leader-geena Mheshimiwa Maxamed Cabdi Farax oo hoggaaminayay iyo dhamaan intii maartay gudiga ka tirsanaa iyo baarlamaanka dhamaan arintaas oo farxad leh oo Garis aan la qaybsaneyno arintaas oo faa'iido in muddo ka dhawaajin jiray Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aniga oo ah Amran Maxamed Xasan waan ku faraxsanahay aad iyo aad sharci shalay aan marinay mahadda weyn oo guud waxaas kale ilaa subxaanahu watacaala oo na siiyey fursada anagoo baarlamaankan joogno inaan marino biil saa u qiimo badan oo daarayso dadka ugu liita wadankeena oo u badan yihiin mamooyinka iyo dhallinyarada waqtigii aan baarlamaanka u bilaawday waxaan fursad la siiyey mamooyinka iyo dhallinyarada inay wadooyinka nadiifiyaan inay geedaha ku abuuraan wadada qarqarkeeda oo sidaan ay shaqo abuur ahayd oo dad badan oo aad u fara badan oo kumaan qof ah ay shaqo ku heleen una bilaabay mudanaha gabanaha ugu horeeyay magaalada Garis gabanaha Nadiif Jaamac maxaa kaloon mahad celinaya gudigii u xilsaarnaa markii sharciga la keenay oo dawladdu ay keentay sharciga baarlamaanka gudi uu hoggaaminayo walaalkay Maxamed Sheekh oo laga soo doortay degmada Labasiigaale inii uu aad ugu xidhitay oo aad ugu shaqadaasayta u qabtay oo baarlamaanka ilaa iyo shalay baarlamaanka uu keenay oo aad ugu soo shaqeeyay asaga iyo gudigiisa anagana aan garab ku siinay inay aan marino waxaan haddana mahad kale u celinayaa walaalahayaga aan isla joogno baarlamaanka oo aad gacan u siiyay gudigaas si ay sharciga u maro sharcigaas waa sharci
Garissa County gees kastaba laga dareemi doono shaqo abuurka uu keeni doono een waxaan filaynaa in governor uu qori doono dad aad u fara badan oo wali haween ay u badan yihiin oo shaqada la siin doono oo mushaar fiican la siin doono oo maamada ay xiyalan doonto geesinimo ay dukaan intay ku tagto ay raashin ku soo qaadan karto ayadoo og bisha markay dhamaato inay dawladda ay mushaar ka heliiso waxay yeelan doontaa geesinimo carruurteeda ay dugsiga ku geyso carruurteeda iskuul ay ku geyso ayadoo og bisha markay dhamaato inay heli doonto lacag mushaar ay dawladda ka heli doonto maanta sharciga la mariyay waa sharci governor nadiif ah haduu ofiska ka baxo governor kale soo galo lagu qabsan karo oo na ku qasbanaan doono insha Allah inuu umada uu shaqo qoro ku joogeen oo ku jiraan oo wali kuwa siyaada ay keenan ayaan sugeynaa ayaan ka filanayna marka nadiif waxaan aad ugu mahadcelinayaa asaga shaqadan bilaabay oo waxa la dhihi jiray Ugatuzi asaga umadan shaqo qore oo maamuyi fara badan aad ay ugu kaalmeen waan xasuustaa barigii shaqada la bilaabayay waxay ahayd waqti soon ah waxaan hubaa maalintaas bisha ayada ah in umad badan oo islaam ah ay si fiican u afureen kulli ducadana asaga iskala Allah uu aqbalo waxaan leenahay mudana waa mahadsan tahay aad u mahadsan tahay aniga ku hadlayo afkii maamuyinka reer Garis oo maskiimaha guriga joogo aad soo bixisay oo shaqo aasiisay dadkii shaqada la qori doono waxaan ku leeyahay oo aan daaq u dirayaa nin kasto shaqada la siiyo meesha laga siiyo in shaqadiisa uu qabsado oo magaalada nadaafadeed ay isbedesho meel kasta joogta wali kuwa Garissa township joogo magaalada Garissa waxa weeyaan wajiga North Eastern markay martida imaato wadanka oo kasoo galaan bridge-ka ee magaalada soo gudbaan waxay u imaanayaan Garissa Garissa waxaa laga soo galaa Wajeer waxaa laga soo galaa Mandera marka waxaan rabaa qolada shaqada laga siiyo magaaladan tafadal in magaalada aad nadiifisan ninkii loo qoray inuu geedo abuuro inuu geedaha suufan uu abuuro in geedaha biyo la siiyo oo magaalada ay isbedesho anaga waan dadaalna shaqiga waan keenay insha Allah dawladana dhankeeda way ka dadaaliyo mushaarka waan la siinay oo wali maanu maqal qof Ugatuzi inuu mushaar waayo 10 sano hadda aan soo dhaafnay hadda oo sharci jiro oo wax miiska asaarta aad ku qabsan karto dawladda ah haysato uma maleynayo in idinka idin ku qasbido shaqadiina sameyn weysin marka waxa idinka codsanaynaa shaqada sidii laygu talagalay in loo sameeyo isbeddel aan aragno anaga madaxdii hadaan nahay marka aan ku faraxno oo shaqadii aan qabanay umadeeni aan shaqada aan siinay inay shaqo qabtaan asalaamu calaykum raxmatullaahi waxaan ku faraxsanahay baarlamaanka Garissa shalay inuu mariyay sharciga loo yaqaano Garissa County Environment Restoration and Livelihood Bill haddaan sii fasiro waxa waayay shaqo abuur ku saabsan xagga dhirta ama dadka reer Garissa aad ay ugu yaqaanaan shaqooyinkii madenge ama Ugatuzi oo hadda sharci noqda saad u ogtihiin governor Nadiif waqtigii uu soo galay shantii u hore dad badan ayuu qoray oo ka howlgalahaya magaalooyinka madengeega in la guro iyo geedaawurka arrintaas wax asagu uu la imaaday ahayd laakiin hadda waxaan ku salaynay inuu sharci yahay biil yahay lacag loo qoondayn hayo hadduu asaga xilka hayo ama hadduu xilka haynin dad badan oo gaaray ilaa 3,000 shaqo la qori wad kasto ayna ka shaqeynayaan geeda awuurka iyo dhaqaaleynta dhirta waa arrin weyn waxaa yeelay wax gafanaaga wata ma aha waa wax sharci ku saleysan sanad ayaan joognaa waxaan u malayn inay waa la isku dayay sharci waa loo waayay sharci hadda wuu yeelaa anaga way naga gudubtay hadda waxay joogtaa xafiiska ama miiska gafanaha insha Allah anagan saan rajaynayno mar dhow inuu qori doono shaqaale fara badan oo meel kasta ka shaqeynayaan dhirta iyo geeda awuurka iyo nadaafadda magaalada inay ka shaqeeyaan ayagana qutuliyoonkooda ay ka qaataan waa environment restoration iyo wax la yaqaano livelihood waa shaqa awuur ama dhaqaale awuur inay noqon doonto بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله مقعي جواب بكر حاج سوو ام سي وابري تشير اوف امبلمنتيشن كوميتي غاسا كانت اسمبلي وحان هلكن كو فرحسانه هاي شلي انان مارينا بيلك انفايرمنت ريستوريشن
بيلكاس أو نو كيني جبان نضيف جمع أو مدرب كسر شقي أدي أدي أنا أفرح سنة هاي إنن ما أنت أقوم هالنقطة هي كوميتي دي إنفيرمنت جالس كمان تأسيمبلي أو أرنتن هبين مال كسر شقي سي مركز والله مرتي أي برلمان كان نو كيني عن شلي وانس الحيني رنتي لواس كوميتي جي جبان جب هي سنة نضيف جمع هي كوميتي دي أسيمبلي جالس شقي في عم بكي قبتن شقي قبتن أو شقي جالس هذا أبهند waqtiyan soo galnay ilaa hadda ay shaqada nala weydinay biilkana nala weydinay goormuu hirgal raba goormaa la qabani maanta reer gaaris waxaan u sheegayna biilki environment ka ama loo yaqaan oo gaatuusi ama shaqo abuurka ahay inaan aqalka gaaris account assembly uu ka dhamaaday marka waxaan u xaqiijinay reer gaaris maadaama aan ahay aniga ninka u xil saaran dabagalka biilasha gaaris account assembly ay maran ninka u xil saaran maadaama aan ahay chain implementation in marku gabanaha ay warqada ay gaarto uu ansixiyo inaan codsi dheeri aan si geysto waqtigii majwa uu gaarin inuu soo dadajiyo maadaama baahida loo qabo shaqadana loo baahan yahay aan ogsoon yahay gaarisa county bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo biyo waraabinteeda geeda biyo la waraabinaa iyo shaqooyinka hoosan in loo baahan yahay waxaan ka cusan doonaa insha Allah ta'ala isaga sanad jamac isan inuu san nagu xirin muddadii dhixdanka bari loo qaban lahay ila inaysan gaarin inuu soo dadajin ka cusan ana believe he says in the jamaa wana minsanahay in uu masakintu uroonay marka maadaama masakintu uroon ah dhigiray inuu arintan uu soo dadajin doono oo na shaqada sidoo si degdeg ah loo soo dadajin doono oo na dadka wax loo qaban doono